wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in howlgal wadajira oo ay ka qayb qaateen ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Baarsan Guuni oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay diyaarada helikoptera iyagoo duqeyay fadhiismaal Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baarsan Guuni. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 43aad General Ismaaciil Saxardiid ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo Mareykan oo iyaguna dhinaca duqeynta ka saaciday ay khasaare gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen ilaa 7 dagaalyahan iyo 4 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale uu sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen 2 ka mid ah gaadiidka dagaalka oo Shabaabku ay lahaayeen. Dhinaca kale, kolonyada ay la socdeen ciidamo Kenyaan ah oo ay weheliyaan saraakiil Mareykan ah iyo ciidamada Jubbaland ayaa waxaa qarxay miino lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo kolonyadan uu ku sii jeeday deegaanka Buulo Guduud ay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxyo ay waddada ugu diyaariyeen in lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Kenyaan ah iyo kuwa Mareykanka. Weerarkan ayaa noqonay ninkii ugu horreeyay oo si wadajir ah u fuliyaan ciidamada maamulka Jubbaland, militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Mareykanka. Waxaana la xasuustaa in deegaanka Buulo Guduud oo sidan oo kale kaga dhacay weerar ay iska kaashanayeen saddexdaasi dhinac. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Kebal, magaalada Muqdisho.